gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee gobolkan Awdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa maanta mar uu shir jiraa'id ku qabtay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay gobolkan Awdal waxa uu ka hadlay socdaalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku yimiday magaalada Boorama iyo sidoo kale arrimihii kala duwanaa ee uu madaxweynuhu Boorama kaga hadlay sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay shirweynihii xisbiga xaakimka Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Boorama gudoomiye Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxa ay qudbadiisu u badnaayeen mid uu si weyn uga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee shacabka reer Awdal ee ah saami qaybsiga iyo dabcan xaaladaha ka taagan deegaanada xeebaha ee gobolkan Awdal Maxamed Aadan Suldaan oo amuurtaasi tafaasiil dheeraad ah ka bixinaya waxa uu yiri waxaan doonayaa kelmad ka yiraahdo safarkii madaxweynuhu uu Boorama ku yimiday ee wafdigiisii la socday iyo shirkii xisbigiisa madaxweynuhu iyo Boorama ma Awdal wax wara oo isugu laaban horta ma jiro war isugu laaban ma jiro madaxweynuhu wuxuu yimiday gobolka Awdal isagoo wata teknikadii iyo ciidankii abidigu badnaa isagoo wata ayuu yimid laakiin dadweynaha reer Awdal si milgo iyo sharaf labay u soo dhaweeyeen dareenka isaga ku jiray anagu ma garan karayno ka xisbi ahaan madaxweynuhu khudbado badan buu jeediyay khudbadaha uu jeediyay mid dadku mahadiyeen kuma jirin dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland waxay isugu jireen kuwa dhaleecayn iyo xajiin ay ka muuqatay gobolada bariga waxay isugu jireen Awdal markuu la hadlayay kuwa wiirsi iyo faan isugu jiray hay markan ereyga ku leh madaxweynuhu khayriyada Boorama wuxuu kaga qudbadeeyay wax qabadkii gobolada kale oo ka soo qabtay reer Awdal uma sidin hal mashruuc oo kaliya uma sidin wax mashruuca oo uu sidii ama uu dhagax dhigay ma jirin ama uu ballan qaaday hadii laga tagi waaya farneefo geela qolada maxaabiista uu geeyay wax qabadkii ugu badnaa uu keenay taas ahayd qabadkii ugu badnaa uu keenay farneefo geela yaadina xanuunsanayeen moodaysi oo maxaabiista ugu deeqay baa jirtay gobolada bariga oo madaxweynaha laga doortay oo si milgale looga doortay markuu Awdal joogay madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay gobolada aqoontoodu liidato ilbaxnimadoodu hoosayso laga fiican yahay buu tilmaamay laakiin sanasiib darro shalay maanta ma ereygaasi waxaan maqlayay dad badan oo reer bariya oo aad uga hadlay annaka reer Awdal ahaan erey afkay ka soo baxay ma walaalnimo wadajir iyo wanaag baan nagu inahaynaa ka xisbi ahaan laakiin waa mid ku kooban madaxweynihii aad doorateen iyo xisbigiisa daba guurayay wax ku kooban weeyaan waxa dhibidi ka soo gaaray madaxweynuhuna deewa caadadiisa waa kii hore u yiri farta dhexda laga qariinay xisbigan Kulmiye la yiraana nin walibana intuu dheef ka shaday oo dib u ka maala reer Awdal intii dooratay maanta dhibti ugu badnayd bay ka maalayaan wadiga arkayay khudbadiisa hadalada ku jiray dhibta xeebaha ka taagan madaxweynuhu abaar baa ku dhacday haddana duufaan gaara ku dhacday dadka xeebaha joogay walaalihihi waxa isku diray waqti duruuf adag baa isku diray waxa isku dirkoogaasi iyo dhibtaasi ay taala dadkii xooluhu ka barakacay oo la beer baan qodaya iyo kii xoolaha daajinayo loo wardaaqsintii way taayeen ma keenin hal mashruuc Awdal dadka ku kala furanayo mana keenin fikir iyo aqliyad dadka ama dawladdiisa ku amrayo ugu gurmanayo markuu ka hadlay wuxuu yiri madaxweynuhu waxaad moodaysaa inuu ku wiirsanayo dhibta reer Awdal wuxuu yiri hubaad isku haysataan boqolaal ciidanaad isku hor fadhidaan de idinku baa xalkeyga keeni karay buu markay reer Awdal xalkeyga keeni karayaan waa madaxweynihii qaranka waa kii isagu ka gurman lahaa ee guurti iyo wax cid isagu cid u diri lahaa waa hadalada wiirsiga u muuqday ee madaxweynuhu kaga qudbadeeyay khayriyada Boorama maanta doorashada qabsoomideedu markaad saamiga ka hadlaysa aday madaxweyne kugu xidhanta waxa madaxweynaha hadalkiisa ku jirtay gobolka Awdal iyo Maroodi jeex baa 200 boqolkiiba 6 way doonayaan madaxweyne lugta nagu jiidan lugta anagu jiidan adaa wax wada qaatay ninka wax wada qaatay waa adiga Awdal 13 qof baa ka shaqeeya baarlamaankan ka gala oo intaaba ayagu qayliyiin oo nuqayliyiin adigu maanta sameey tanaasus Somaliland sameey madaxweyne tirin maayo xilalka aad magacawday qalinkaaga ku jira madaxweyne taadu waxaad qaatay anaga nagu xajiimeen anagu hadaanu reer Awdal lahay waxa yagiiba maqan oo adiga madaxweyne kugu maqan mana aha anagii wax nagu maqnaayeen inaad tiraahdo galbeed wada minis galbeedku marka markaad qalinkaaga qaadanayso ee aad qorayso aniga ay hilmaama eeni garanay ee adiguna qorto kaasa galbeed leeyahay waa caadada Kulmiye abaalaantu waxa kale oo halkan aad u la yaabanahay waftiga madaxweynaha la socday niman reer Boorama ah oo xan hoose reeraha ku lahaa saamigu xamaha qarkooda qoon bi sheeganayeen samafal bay ka shaqeeyaan qarkood ina ka reer Boorama ninka la hor iman karayo saamigi ma jiro wuxuu la mid yahay sida ina ka Hargeysa jooga loogu dhicilayay calan buluuga in Hargeysa in la saaro Hargeysa calan buluuga in la saaro ina ka u dhashay sida uu wixiga dhimashada ayaanu Boorama uga xignaa dhimasho xuquuqdi aanu lahayn oo aanan helin waxaanu aqbali doonana ma ka sida ku fikiray ama aqoonyaan ha ahaado ama siyaasi dabada la soo taabtay ahaado ha ogaado shacbiyadu halkay taagantay wayna dhamaatay xilligii lagu tixgeliyay walba wuxuu ahaa maanta masiirkoogu bay dadku daba yaacayaan ninka hadhayay ma jiro waanu daba taaganahay ninka madaxweyne biixi ku qaboojinaya saamigiina hoos inooga dhiga saamigo maanta Soomaaliland han dhigano ka waramayahay wanin habeen jirin guud ahaan xisbiga Kulmiye way sharfeen dadweynaha gobolka Awdal isagu se waxna mu xurmayn waxna mu sharfay goboladii laga doortay uu xajiimeynaya madaxweynuhu oo xisbigu uu xajiimeynaya kuwiya laga dooran maalinba xisbiga Kulmiye waxaad moodaa Soomaaliland gudaheega inuu hidan ku dhaxyaariyo dhuumadhuumay wixii loo jira ku dhaxyaarayo maalinba ciidan baran inuu daba cararayo sida ay muuqateen arkayo marka imka galbeed leeyahay waxaan dareemayaa dadkii xisbiga ku soo tabacay ee tabaca soo galiyay in maanta hadan lagu xubsiibanayo madaxweyne adaa dalka ka taliya iyadii ku lama taliso waxaanad u haysataa waa la taliyaada ceebad u haysata annagu waxaanu leenahay kama tagayna hal santi oo wax yagiya oo saamigiye kama tagayno reer Awdal guud ahaan Somaliland kuma jirayso kordhin maanta madaxweynaha xisbigiisii kordhinaya doorasho goorma laga sugi shalay waxay lahayn xisbigiisu wadaniba hortaaga war ma hortaagnina xisbigiinibaad kordhiseen wax walba ma la kordhin waa nuxkada TV-ga caalamiga Star Boorama